شروع دتشي هو يسوي مادين وحجرت كدوب كدقن كسياسيين تجر عصت أسراكيشة يقدر يرد بلوين تابقال يدكتها مامور قبلات كهير شبه الله أي سقة تدر وحلقها الله حل وهلستا عقبها مامور أي كجر هير شبه الله شركة أو كدعى مقالة مقدشو أي لقها الله سيدوكلا أولاد رجال يسهير شبه الله دي بودع كجرا كتكرف الكلين عودة يدقالها قاركم إذا وحجرت كي أخويا ندي يدل يرد كهذا الشيء شروينهن ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay shageen in ay ragaadiyeen maamulka Hirshabelle dhibaatooyada jirta ku dhimaheysa marka dadkaas inta ka hartay bal in la badbaadiyo madaxweynuhuna oo maartaa inta hartay oo badbaadiyo oo gogol nabadeedna la dhigo dib u heshiisiin la sameeyo madaxweynuhuna Hirshabelle cusub is ogol ah is ogol labada gobol oo ugu barwaaqada badan le Soomaaliya laakiin waa labada gobol oo ayaan ka daran la hadda xilliga la joogo runtii waa gobolada ay badale wiiga leh buurta leh ee meelaha kale toodo waxa leh duuga amal iyo carumadooga iyo carada kale bedbedelka leh waa wax walba oo dalagaha ka baxay badina kaluunka iyo khayraadka ayaa yaala marka waxay leedahay kale ee beledweyno kale waxa waaye waa waxay leedahay marin isku xira gobolada bari ilaa waqooyi isku xira gobolada dhoxoodan ayay marin u tahay waa goob ganacsi oo afrikoodan ay u tahay marin runtii marka shabeelaha dhexna waa la yaqaanaa wax soo saarkeeda laakiin nafciina waxa hadda laga soo saaray ma jiraan khayrkoo dhan waa dhex yaala waxaan rabnaa isbeddel qabnaan qabnaa kama jira caafimaad saxa kama jira waddo kama jira dugsi waxbarasho kama jira jid suuq wad aragteen waxa dhex yaala jowhar waxa dhex yaala wasakh dhex yaala wad aragteen waxaan tabaynaa marka cashuur aynu bixinaa wax walbaan bixinaa waxaan tabayna in dhibaato jirto wax istaba marigna okay dawladdu waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ilna nolol fiirsho beeshana waxay isugu imaan doontaa shir weyn qaran oo ay u tashanayso gobolka Shabeellaha dhexe degmada gobolka Shabeellaha dhexe degmada Jowhar Maxamed Umar Xabeeb Allahu naxariistay Maxamed Dheera ka jira guriga uu dhisay wax guri kale lagu daray ma jiro marka malaayiin doolar oo dawladda dhexe ka timaada malaayiin doolar oo canshuur oo ay dadka laga qaado in la iskaaga tanka fikrado lagu dalxiiso umadina gaajo iyo isnaceyb iyo isdil iyo baaba lagu rido wax ay dadka wax gartaa garaka aqbali karaan ma ahayn taasan ka tashanaynay waa sunnimaday markaan sunnimaday oon rabno inaan maartay shirkeena aan maartay bilowno ayaa runtii waxaan ka xunahay in maartay ciidamada abniga nabad sugudo ay hoolka xoog ku soo galeen oo kala direen aan aad iyo aad aan ugu xunahay waxa aan ka shireynay oo cabanaynay dawladda dhexe ahaa inoo rabnay inaan isbeddel laga keeno haddaan isbeddel laga helin hoggaan baahla oo aan dadka u naxaynin in la muddo kala duwan lagu hayo marna gobernatoor ahay marna uu go'doomiyaha madaxweynuhu ku xigeenahay haddana uu madaxweyne yahay ma aqbali karno cidda uu kaalmeynaysa oo madaxweynuhu hadduu nin aqoon la ogyahay ama mid maadi ka dhisan yahay ama mid waxa uu ahay diini ka dhisan yahay horumar la yaqaan ayuu keeni karaa laakiin niman diinina haysan maadina haysan wax oo inuu wax burburiyo ma hee wax kor uma dhigi karin waxaan ka codsanaynaa marka dawladda qaranka ee ku baaqday inay maaragtay dalka xoreyso inay maaragtay dadka xagal daacinaayo dagaalada shabaab looga soo horjeedo iyo nimanka dadka baabi'iyey ee hantidoora iyo ruuxoora banaysta in lala diriro nimanka hor istaagtan gaar ahaan maamulka Hirshabeelle dawladdu inay maaragtay wax allaale iyo waxay maaragtay aan xaq u leenahay ninkii wax ku dheelay inaan ha ku dheelin dhahnoon midigta ka qabanaan xaq u leenahay waxaan xaq u leenahay wixii la burburiyey inaan ka taxsiyeyn dadaal leeday dalaab burburay dowladnimo xumaa dhacday dibaa dhacay walaxna weligaa araga dhacay haddaan intaasoo dhan inuu adadkaysa weynay aan maanta hadli maagnay hadday dowladda federaalka nidaamana fahmayn oon amni aan ahayn oo aan u fahanna fadqalalay siyaasadna lala galay waa ka xunahay halkaana ka dhaliilaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaan leenahay adeer macaan kini waa joogtay 10 sano gaarayda kursigan waxa hadda ku soo siiyay saaba yaraateen ma aanu u jeedno waxaan ka codsanaynaa fursad siiso dhalinyarada iyo dadka wax garadka ah ee ka soo jeedo kursigan kula leh meesha aad
تاجنت أنا ماشي الخرابين يعني أوقف أيدا يعني ما ضاضي ضد كوا ضد كوا ده وعندك سنة طبعاً كسنة جوكتي على هذا آد وفاحشة لقى في عيني ما أنتي نهلك عن كشة يعني كدعان وحياه بدن واستدمار يكجران فرمرة ونا كجرين وحبرش هذا صحة ينا كجرين أنت عص أيانا يعني شيء جاين عندك سنة هاي وحنا لين هاي أنتي آت فصل لغوصي كروال وفسيه وأنا لقاحش هذا وقدم بين شركة يا وحال لقى صاري ورمرتيت كسابسن muhiimadii uu xambaarsanaa ko caasimada state ka joor ay go'doonsan tahay labo in maamulku uu huriyo colaado beelaha walaalaha ah ee wada dega state ka iyo in la kala siiqo qobo gobolada iyo shacabka state ka saddex in la xagal daaciyo dib u xureynta ka socota state ka ugu dambeyn falanqeyn dheer kadib iyadoo la dhowrayo midnimada labada gobol iyo wada jirkooda lana tixgelinayo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalku ku jiro waxaan isla qaadanay ama waxay isla qaateen wax garadka beelweynta abgal qodobada soo socda ko in madaxweyne Cali Guudlaawe gibi ahaanba ka tanaasulo hoggaaminta Hirshabeelle maxaa yeelay madaxweyne Cali Guudlaawe caqabadaha Hirshabeelle asagoo qayb ka ahaa xalkeeda qayb kama noqon karo waa inuu jaanis siiyo siyaasiyinta kale si loo helo dhig cusub labo waxaan ugu baaqaynaa dhamaan wax garadka culimada aqoonyahanada siyaasiyinta dhalinyarada haweenka ee reer Hirshabeelle inay isugu yimaadaan shir weyne si loogu kuurgalo aayaha iyo dhisida New Hirshabeelle ama Hirshabeelle cusub saddex sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa birmade Xasan Sheekh Maxamuud in uu geed fadhiisto dib u yagleelida New Hirshabeelle ama Hirshabeellada cusub Zakari Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allah ilaahay aan mekaanig wacdo hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyama ba ku tirtee oliyayinka hadda socda hadaan anaga mekaanig nahay aadan ugu wareerin oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oli aanahin gaarigaaga ku shubay